waxaa maanta gudaha magaalada muqdisho asqaran loogu sameeyay allah u naxariistee taliye farxaana maxamuud aadan qaroole oo ahaa taliyihii qaybta guud ee booliiska gobolka banaadir kaasi oo shalay lagu dilay qarax miino oo ka dhacay deegaanka basro oo kala qaybiya gobollada shabeellaha hoose iyo shabeellaha dhexe janaasada jenaraal farxaan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sareysa dalka uu horkacaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xaasan sheekh maxamuud ra-iisul wasaaraha dalka xamse cabdi bare guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya madaxweynaha maamul goboleedka galmudug safiirka turkiga u fadhiya soomaaliya wasiiro xildhibaano ehelka qaraabada iyo sidoo kale dadyow fara badan oo soomaaliyeed kuwaasi oo gebi ahaanba ka qayb galaya jenaraal farxaan aaskiisa ugu horeyn jenaraal farxaan ayaa waxaa janaasada loogu dukaday masjidka shuhadaa oo ku yaala madaxtooyada kaasi oo dadyow fara badan iyo sidoo kale madaxda ugu sareysa dalka ay ka qayb galeen janaasadiisa kadibna waxaa loo galbiyey hoygiisa rasmiga kaasi oo lagu aasay xarunta tababarka ee ciidanka sida gaarka u tababaran haramcada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya oo aaska ka hadlay ayaa waxa uu sheegayaa in farxaan qaroole uu ahaa geesi sidoo kalena ay ka gooneed in uu al-shabaab ka xoreeya dalkiisa sidoo kalena uu difaaca dadkiisa soomaaliyeeda waxa uuna sheegay inuu ahaa haliyey u shahiiday dhiiggiisana u huray sharaftiisa iyo sharafta dadka soomaaliyeeda sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in ay ka go-an tahay in al-shabaab uu ka sifeynayo guud ahaan soomaaliya ciidamadana aysan taasi niyad jab ku noqon doonin waxa uu sidoo kale xusay in farxaan qaroole oo fara badan ay ku jiraan ciidamada soomaaliya sidoo kalena ay diyaar u yihiin inay xoreeyaan al-shabaab waxa uu farxaan qaroole allah uga baryay madaxweynaha in hoygiisa uu ka yeelo janno ehelka qaraabada iyo guud ahaan ummadda soomaaliyeedna uu samiriyay iimaanka siiyo ninka u bareeray markaa inuu ka hortago oo naftiisa u biimeeyo ilaan dagaal haddaad aado inaad soo dhimanaysa inaad soo noqonaysa labadaba waa suurtagal laakiin inaad soo dhimanaysa dagaal haddaad aad waa ku tala gashay marka ninka dadka ku dhiirada oo maalin walba taagan oo hadda uu ugu dambeeyay wiilkeenna muxuu ahay farxaan oon janaasadiis ku dukanayn oo odagii maxaan ku idhahdaa nabadoonka ahaa ee la yaqiina ee cilmi hagar oo muxuu ahay maalin dhaweyto uu muxuu ahay uu ku dhintaa soo qorsito oo dagaalamaayo nimanka la dagaalamaayo dadka soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa geesinimada dhabtaa taas waay ayagaa shahiid ah oo diinta inay badbaadiyaan oo dadka ay badbaadiyaan oo jiritaanka ummaddan ay badbaadiyaan oo dalkan ummaddan muslimiinta boqolkiiba boqol muslimiinta ay leeyihiin magaciisa iyo karaamadiisa iyo jiritaankiisa ay badbaadiyaan kuwa u taagan waa kuwaasaa kuwa maxaa ku yihahday shuhaadada dhabta ah waxaan u baahannahay maanta soomaaliya iyo ummadda soomaaliyeed haddaan nahaybo yaa cadow ah inaan isweydiinaan u baahanna maanta waayo cadowga ay leedahay ummaddan inaan isweydiinaan u baahannahay soomaaliya maanta yaa cadow ku ah dowladnimada yaa cadow ku ah dadkan jiritaankooda inay jiraan ay ummad jirta ahaadaan qaran ahaadaan nation yaa cadow ku ahood sidoo kale waxaa goobta lagu aasay ka hadlay taliyaha booliiska soomaaliyeed jenaraal cabdi maxamed xasan xijaar iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha axmed macali fiqi iyo yaasiin farey oo ah xildhibaan horena usoo ahaa agaasimaha nise ee ku meel gaarka waxaana taliye xijaar oo ka hadlay halkaasi sheegaya in wixii maanta ka dambeeya xarunta sida gaarka ciidamada haramcadka loogu magacdaray jenaraal farxaan isagoona sheegay in xarunta haramcadka ee jenaraal farxaan loo bixiyey waxa uu sidoo kale xusay in ehelka iyo qaraabada iyo guud ahaan ummadda soomaaliyeed uu uga tacsiyeynayo geerida ku timid marxuum farxaan sidoo kalena uu allah uga baryayo jannada waxa uuna sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka al-shabaab sidoo kalena uu ahaa farxaan geesi u shahiiday dalkiisa geesi buu ahaa wuxuu ahaa shumac soo baxayay oo dhallinyarada da'diisa ahay u ahaa fiyooro soo socda wuxuu model u ahaa 2 milyan oo dhallinyaro oo xamar joogta ayaa farxaan oo kale waxaa maskaxdeeda ku soo dhacay markuu high schoolaadka imtixaanaadka dhammaadeen oo 72,000 oo arday ay imtixaan gelayeen uu amni ku soo dhameeyey oo isagay kor u qaadayeen
waxaan rabaa inaan la hadlo ciidanka booliiska soomaaliyeed inaan la hadlo. waxaan rabaa qof kasta oo booliiska soomaaliyeed darajo kasta iyo fadhi kasta ka tirsan yahay inuu noqdo farxaan oo kale. waxaan ugu magac daray xeradan aan maanta joogno oo ah xarunta ciidanka Haramcad. laga bilaabo maanta waxaa loo bixinayaa ama loo bixiyey amaan ku dhawaaqayaa xarunta Haramcad ee General Farxaan. magacaas qaadan doontaan, magacaasaana ugu imaan doontaan si magaciisu uu u noolaado isaga iyo intii la halmaasha. daraaday ugu dambaysay halkooda joogna wuxuu tusaayey ciidanka dhintay uu u sameeyey kaarta u sameeyey uu yiri hebel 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 hebel. magaciisii isaga iyo askarigii la socdayba gabadha xogeynta hadda waxay ugu lahayd waxay ku noqonayaan tira intay ii sheegteen labadoodiiaa ku darayaa bay tirmaanta. ilaahay ha u naxariisto shaqsi ciidankiisaa jeclaa oo ciidankiisii ilaa shalayto sarkaalkana waxa lagu gartaa ciidanku xukumaa laga gartaa. mid noocadeeda ilaah baa na dhaafiyey, midna ciidankii si aanu maaraynaanu garan weyno. ciidankiisaa jeclaa, madaxdiisaa jeclayd, shacabkiisaa jeclaa, magaalada xamar ha laga jeclaa. Maryan Cali Noor Maariza, CBA TV, Muqdisho.